calaa xaasil tilmaanta la yidhaha tabliiq gaarsiin ambiyada iska leh qolaa maanta la baxday weeyaan oo dheh annagu tabliiq baaba nala yidhaahdaa tabliiq marka ha la baxeene maxay ku gaarsiinayaan mataqaan kitaabka aad akhrisanayso ka soo tag bay ku leeyihiin oo hadda tabliiq diintaa laga taga dhahaya ambiyadii magacoodiidba wadatiin magac ambiye in lala baxa marka hore qalad aheedba adinku maridin magacaan idinmana waajibin tilmaantaanu ummadda uma akhriyaan dugsiye qur'aan uma dhigaan ilaa dadka qur'aankaa la baraa oo nabigeenna qur'aanka kariimkaa baa laga soo guuriyey ayagu dadka qur'aanka ma baraan ma akhriyaan tafaasiirta oo inta dadka noqdaan caalimiin tabliiq caalimoo kitaab fasiraya oo tafsiir loogu socdo weligaa indhasaari maysid weligaaba ha sugintaas muxadisiin ma aha oo dadka inta axaadiista baraan tabliiq axaadiis ummadda baraya weligaa indhasaari maysid fuqaha ma aha oo dadka cilmiga fiqhiga ah tabliiq baraya arki maysid luqawiyiin ma aha oo tabliiq laga baranayo sarfiga iyo balaaqada iyo mandiqa iyo kulligood waxa ayagaanba baranba qofku ummadda wuxuu bari karaa wuxuu asagu barto ayaga mabda'ooda wuxuu ku dhisan yahay in la socdo oo nin walba boorsada dhabarka saarto oo la wareego oo magaalaba mar la tago kuma dhisna in cilmi la barto kuma dhisna in qur'aan la barto kuma dhisna in fiqhi la barto dadka in la barana kuma dhisna shuqulkoodba maahanba hawshooda maahanba ninkii ugu horreeyey oo tabliiq bilaabay moxamed ibnu ilyaas alhindi baa la yidhaahdaa waddanka hindi buu ka soo baxay habeen madow buu jiiftay uu soo kacay markaasuu inta ummadda iskugu yeero wuxuu yidhi aniga waxaa lay tusiyey barnaamijka nuucaana inaan ku shaqayno oon jawlo samayno oon wareeg samayno oo dadka aan wareegno wareegga diinta lagu gaarhsii karo laga bilaabo maalinkaas socodkii bilowday ilaa hadda boorsooyinkii waa on la wataa weeyaan lama dhigin maalinkaas sidii loo bilaabay boorsooyinkii baa la wataa mabda'a tabliiq oo dhan nin qarwey buu ka bilowday qarowgaasuu ka soo bilowday weeyaan moxamed binu ilyaas ayuu ka soo bilowday wuu qarwey qof alla qofkay soo wadaan oo ay maalinka dambe wadaanna wahaabiyada ka sii qaadata waxay dhahaan waxba idin barmaya ka soo tag markay dadkii ayaan ay hayaanoo salaada ay cabbaar ku hanhanuuniyaanoo xoogay qofkii uu soo roonaado jaadkii iska dhaafo subaxa dambe isagoo wahaabiyu ka hor imaanaya maxaa yeele kuwaasa mabda' mayal adag oo ayagu ay aaminsan yihiin xoogay diin ay ku aqna dhahayaan ay qofkii usii wadanayaan taariikhda waxaa ku qoran oo kutubaha islaamka ku qoran muftigii joogay sacuudiga ee la yidhaha ibnu baas oo dhintay hadda muftigii sacuudiga waxaa la weydiiyey tabliiq ka warran baa la yidhi tabliiq maxaan ku samaynaa baa la yidhi sideen yeelnaa tabliiqa ibnu baasuu bal nooga sheekay markaasuu wuxuu yidhi tabliiqa baarid baan ku samaynayoo waxaanu ogaanay inuu ka mid yahay jamaacada noo shaqaynaysa inuu yahay baan ogaana buu yidhi yaana laka taaban annagoo noo shaqaynayaa tabliiqu wahaabiyadu waa og yihiin tabliiqa inuu ayaga u shaqeeyo ilaa yawmina haadaa kulamada ay qabanayaan bidcadu ama london ha ku qabteen ama meel kale ha ku qabteene tabliiqa kuwa ugu sarsareeya waa laga marti qaadaa islaaxa waa laga marti qaadaa wahaabiyada waa laga marti qaadaa magaca inaa idin sheega waxba ugama baahni laakiin waxaad og tihiin isku hal meel bay mu'tamaraadka ku qabtaan kulli ujeeddooyinkooda oo dhan waa dad isku hal dallad ah oo annaga magacyada noo kala beddelanaya oo qola la baxeen islaax qola la baxeen tabliiq qola salafuljadiid la baxeen qola la baxeen ictisaam kuwii hadda macnaha maalmaha dhan hadlayey kulligood waxaan ognahay halka meel ay ka soo wada qalin daarteen meesha ay ka yimideen meesha laga waraabiyo meesha ay mabaadi'dooda ku salaysan tahay kulli waydi naqaan marka isku gamba maynee tabliiqu meelaha ka qaraabta dadka cilmiga baranaya oo sunniga ah dhexdooda ha soo gelinina ilaa adinka waa laydin yaqaane wixiina dhan ru'yay ku dhisan tahay qarow bay ku dhisan tahay maahan diin maaha dersi maaha qur'aan barid hooyada waayeelka ah ee meesha ku dhacday waa loo imaanayaa wiilka ay dhashay waxaa la odhanayaa inaad baxdo ood dhowr maalin tabliiq u baxdo ayaa ka ajir badan hooyadaa oo meesha tal inaad la joogto waxaa kaaga ajir badan inaad tabliiqa raacdo waa la wadayaa weeyaan mu'adinka masjidka jooga waa laga wadayaa mudariska kitaabka akhrinaya oo dadka diinta baraya 24 saac inta loo yimaado ba waxaa la odhanayaa sheekhow khuruuj fii sabiilillah ma noo raaci kartaa khuruuj fii sabiilillah maba yaqaaniinba maxaa yeelay khuruuj fii sabiilillah waxaa la yidhaahdaa qof walba oo waddada ilaahay ku socda
oo khayrka u socda macallimka qur'aanka dhiga waa alkhuruuj fii sabiiliillah sheekha dadka diinta baraya alkhuruuj fii sabiiliillah qofka jihaadka gaalada xarbiyiinta la dagaalamaya alkhuruuj fii sabiiliillah maba yaqaanin tabliiqu khuruuj fii sabiilillah maba yaqaaniinba adigoo ku socda khayrkii bay kaa wadayaan waxay u maleeyaan khayrka adigu aad waddo inuusan khayr ahayn laakiin midka ayagu wadaani inuu khayr yahay marka yaa laydinku khaldin tabliiqu mabda' saxan maaha islaaxu mabda' saxan maaha ictisaamku mabda' saxan maahan salafiyadu mabda' saxan maaha wahaabiyadu mabda' saxan maaha khawaarijta oo dhan kulligood waa bidcooyinkii raadadkoodiibay u wada laabanayaan khawaarijta ahaa laakiin halka mabda' ama waddada saxda ah iyo caqiidada rasmiga ah oo diinta noogu cadi waa dariiqa saxda ah oo noo qoran oo la yidhaahdo ahlusunnati waaljamaaca kaas baan ilaahay weydiisanaynaa inaan rabbi laho tagno qiyaamada oon meel kale ilahay nooga leexinin weeyaan meel walbo adduunka aan joogno ilaahay nama bedelo dariiqa saxda ilaahay nagama bedelo weeyaan annagoo waddo saxan heli karna oo kitaabkeenni gacanta ku haysanna nin habeen madow qarwey yaa laydinku khaldin waa wax aan meel haysanin weeyaan maalinba meel baa loo ordayaa maalinba meel subaxba meel oon baa loo socdaa weeyaan annagu waxaasoo dhan kuma jirno hal meel oon baan taagannahay ilaa aan ka dhimannana taas baan ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala waa waddadii aan iyadu firqo ahayn oo maalinba aan koox cusub ahayn ee diinta islaamka ku sugneed iyo kitaabaha qoran oo islaamka ku soco jiray oo nabi moxamed gelaysay calayhi salaatu wasalaam waa dariiqa ahlusunnati waaljamaaca ahlusunna waaljamaaca markaad maqasho ujeeddadu ma ahan qof siyaasad ku jira ama mabaadi' gooniya ka shaqaynaya laga hadlin maayo shabaab ba hadday rabaan waxay odhanayaan annagaaba ahlu sunno ah tabliiqu waxay odhanayaan annaga ahlu sunno ah laakiin intaasoo dhan ahlu sunna way iska beriyeeshay caqiidada islaamku way iska beriyeeshay kitaabkan aan akrinayno waa caqiidadii ahlu sunna caqiidadii tabliiqa ma aha tii khawaarijta ma aha tii muctasilada ma aha tii jahmiyada ma aha tii mujasimada ma aha tii shiicada ma aha tii akhwaan muslimiinka ma aha tii yahuudda ma aha waa tii sunnada nebi moxamed ku socota weeyaan calayhi salaatu wasalaam waa sunnadii rasuulka waa sunnadii asxaabta waa dariiqii mujtahidiinta waa dariiqii salafu saalixa caqiidada lagu sheegayo oo lagu odhanayo ahlusunna waa dariiqaa saxdaa weeyaan oo kutubta ku qoran baa looga jeedaa inta kaleetana ahlulahwaa waalbidac baa la yidhaahdaa